عاقل عبد الرحمن محمد آدن يصيده كلا عاقل أحمد حسين لباح أو كم إذا عقاشة قبل هذا تقدير يدات مرين أي وحي هم بلي أدرين مدحوينا السومالي لان يقو أوكو هم بلي يي قعبش دو شلي سميي مدحوينو أي وقار كم إذا برا سابدا قبل هذا دلك قارهانا وحي هم بلي أدرين برا سابدا لوم قعابي قبل كتقدير يصيده كلا قبل كاسي هو وحانا يلهدين يقو هم بلي ذا سيد ريا أولاه وقلنا هاد علينا bari saabka gobolka togdheer ee uu soo xulay hawlkarka ah ee maxay haytay aadmoodo madaxweynuhu inuu ilaahay ku ilhaamay aadmoodo ayaa maxay haytay markii hore kalifay maanta halkan ka hanbalyeeyna waa la hanbalyeeyna gobolka hiyoont yaasiin maxamed shide oo asra ah nin hawlkarka labada bari saaba hanbalyo weyn baa madaxweynaha kaaga celinayna kalifay maanta halkan ka hanbalyeeyna waa la hanbalyeeyna madaxweyne waa kaaga mahadcelinayna xamse maxamed abdi waxaan waa madaxweyne wixii burca ka dhaleeyay inaad dhamaystirtay inuu maxay haytay ka shaqaynayo oo hawlkar u yahay midnimada horumarka walaalnimada gobolka tagdheer wixii ka dhila madaxweyne inaad dhamaystirtay baa maxay haytay xalato shalayto magacaabista aan la arkayaa nabadda ha la ilaaliyo wixii dhacay dhacee waxa halena maxay haytay haloo taliyo nabad ha loogu taliyo ayagan intaasaan ku dhaafaya hadalkan waxaan hambalyo wadaya ciidamada gaaray guryahoodii ciidamada gaaray guryahoodii ayaan maxay haytay halkan hambalyo uga diraya aad iyo aad baan ciidamada u hambalyeynaya madax ahaana waanu garab taagannahay shacab ahaan baa nagu ka wakiila waanu garab taagannahay ciidamada guryahooda gaaray waxaan madaxweynaha baaq u dirayaa sida madaxweynaha baaq baan u dirayaa madaxweyne dadka waadaa lagu doortay madaxweyne madaxweynaadaa lagu doortay adaa shacabka reer soomaaliyaan cod aqalabyadda kugu doortay madaxweyne cadaalad baa lagaa filay dadka waxaa deeqa xilba deeqa eh madaxweyne cadaalad baa deeqda madaxweyne cadaalad dalka iyo dalkaba ku dhaq intaasaan madaxweynaha ka gaaray baaqiisii waxaan kaloo aan beryahan aan arkaayay nimo salaadiina oo tiifiyada hadal xaraf leh oo aan shacabka kan waxba u taraynin oo dadka kan kicinaya maxay haytay sii dayaya isdhexdhaafsanaya waxaan leeyahay waxba u tari mayso shirbeereed lagu baaqaa waxba tari maayo war waxaan leeyahay kuwa shirbeereedka ku baaqayo waxba u kordhin mayso dadku xasilooni buu ku jiraa nabadgelyuu ku jiraa waxaan leeyahay asxaabbaynu leenahay asxaabta ha loo daayo talada iyo siyaasadda dalka asxaabbaynu u daba fadhinaay asxaabta ha loo daayo gobolka togdheer iyo gobolka hawd waxaan leenahay madaxweyne waada siibtay kaabrcaad magacowdana waa nin ree burcao kala garanaya dadka waa nin wax ka qaban karaaya meeshaad u magacowday waad kaga ganaysaa haddii la yidhaah halkaa u jirta waad kaga gamaysaa waa nin firfircoon dadka kala garanaya burcaa waa nin buu ku dhaqaya haddii ala yidhaah nin kala beebeeraya maaha marka ninkaa waada siibtay haddii ala yidhaah halkaa u jirta waad kaga gamaysaa madaxweyne talabaad waxaan leeyahay oo intaa raacinaya gobolkaaud ninkaad magacowda barasaa kula waa lamid waa waayo aragsna barasaa buu kasoo ahaan jiraysna gobolka sanaag laascanood ayuu kasoo ahan jiray barasaa isna waa nin waayo araga intaa waxaan raacinaya somalilan arrinkeeda iyo muwaadinnimadeeda iyo wadanadeeda waa muqadas qofna laga bari maayo waxaan leeyahay dadka ka hadlaya arrimaha hoose ee danta gooyada ah inay arrinka soomaalilan iyo danta gooyada kaa saaran weeye waxaan ugu leeyahay arrinka reerkii maa kaa saara soomaalilan waa muqadas lixiyo dhowr iyo soddon sannadood imika iyo maraysa sodhowr waa tasbaad iyo maraysa imika intay xorimada haysatay ee nabadgelyada ahayd waxa ka dhiban nima jiro laakiin qof deen gooniyali iyuu ka hadli intaana taasaan ku dhaafaya waxaan leeyahay saadiintan ka hadlaysa tv-ga isweydaarsanaysa hadalka cuqdada iyo naxliga ee dadka kala kacaynaya waxaan leeyahay madax dhaqameedka waxa lagu eegaa inuu dadkiisa soo jiido iyo nabadgelyada ka shaqeeyo laakiin inuu dadka kala kacaynayo isba laguma ogeyn oo tv-yada qodoba qodo kacayo qaybo qaar ka cayaan reeraa kala kacayaan marka waxaan leeyahay ayana waxaan leeyahay ha ka bixin tv-yada dadka nabadgelyaha kaga shaqeeyeen waxay yaasa dadkaa waafaceen waxaan intaa ku dayaya ayaan leeyahay shinkaa ka dhacay bariga ee labadaa reer walaalaa gubashku waa jiifo ka dhacay waxaan leenahay inaada raajicin weeyaan waa masiibo qaran baa dhacday eelkii ku dhintay meesha dadkii kale dadkii ku waayay dadkoodii
وعلى لي هاي يعني كسيو حمسة شام حسين أوو ستار تيفي هرقيسا.